waxay ku xukuntay aadan was aadan maxamed geedi abdi ina abdiyo yuusuf abdullah dil toogasho ah maxkamadda ciidamada jublaan ayaa maanta u fariisatay garmaqalka qaybtii labaad iyo gabagabeynta kiiska uu eedaysanaha ka yahay ugaas aadan maxamed geedi kaas oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa al-shabaab isla markaana gacanta lagu soo dhigay sanadkii 2020 eedeysanaha ayay xiriiraalinta ku eedeysay in siyaabo kala duwan uu la shaqeeyay al-shabaab waxaana markaasi la sheegay inuu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay ururka xiriiraaliyaha maxkamadda ciidamada jublaan gaashaanla dhexe ismaaciil cabdi cali ayaa soo gabagabeeyey kiiskan isla markaana ka codsaday maxkamadda ciidamada jublaan in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dambiyadii uu geystay gudoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo gabagabada kiiska kiiskaasoo qodobadaasoo inta badan uu qirinayay eedeysanaha waxaan ku soo eedeynaa aayaddaas suuratulmaida ku jirta 33-aad aayaddaasoo ka mid ah macab waxyaabaha ay sheegaysa ka mid yihiin dadka yascuuna fi al-ardi fasaadan dadka u soconaya dhulka inay kharibaan oo burbur iyo fasaad ay dhulkan dhulka ku sameeyaan iyo qodobada kala duwan qodobka 213 iyo 214 oo sheegahaya in jabhad huwaysan laga mid noqdo iyo qodobka 221-222 oo ayaguna sheegahaya in jabhad huwaysan uu ka soo horjeeda dowladda laga mid noqdo ka mid buuna yahay eedeysanaha sida uu afkiisa ku sheegay asagoo dagaaltamahayna la qabtay intaa waa eeda iyo inta qodobada qiraalkii eedeysanaha markii laysku soo ururiyo in uu yidhi jabhaddaasaan ka mid ahay dagaal labaa lagu qabtay muddo badanna waan u shaqaynaya laga soo bilaabo 2008 ilaa 2018 uu dib ugu soo laabtay ilaa hadda oo lasoo qabto dagaal ugu soo qabtay gabagabadii maxkamadda ciidamada jublaan ayaa xukun ka soo saartay eeda loo haysto ugaas aadan maxamed geedi kaas oo ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasho ah waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada jublaan maxkamadda ciidamada qalabka jublaan markay aragtay eeda xafiiska xeerlaabinta markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ka qirtay eedii lagu soo eedeeyey markay maxkamaddu aragtay ee u caddaatay in ninkan gacanta lagu dhigay isagoo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay yoontoy ee jublaan maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday isagoo u sheegtay in laga soo qaaday beerxaani lana keenay deegaanka lafaha ragga halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intii hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay yoontoy maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan al-shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayay maxkamaddu waxay ku xukuntay aadan was aadan maxamed geedi cabdi ina cabdiyo yuusuf cabdillah dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay جعفر محمد تي في غاشبيلة مقدش انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كهذا البلاجه